لقن ما انت كاقب صنطي هول كدق مذا قرادق واحي هاي من لقود دافر اي شركة عصوب ومقا عيد اللي رابو كاف شاقا دي دوناي تهي قرادق ووتر عن الكتريسيتي شركة دان ومسول كداد هنا يوها علي محمد اوغلي ودل الشاهان كسوتي قدق مذا ني قرادق اي قبل كسانا اي كان ميدا قلبة توك تدق مذا اي انت بران كشاق اي هورو مركا مقالة دا علي محمد اوغلي او غورين فافاهي او جيتك اي سيدا في عان اي وحوين وصو كورين دون تهورو مركا دق مذا شركة دان كافي او مانتا كدافر اي قدها دق مذا ayay isagoo ka hadlaya arrimahaasi wuxuu yiri aad halkan idin ka soo gudbinayaa iyo sida ay maaragtay salaanta iyo maxay tahay kalsoonida ay ku qabaan inay deegaankoodii wax ka qabtaan ubax kaas cabdulle iyo firdows maxamed ogle oo ah dadka hawsha shirkadan wada waxaan intaa u dhaafayaa inaan ku dhiirigeliyo dadka qurbajooga deegaanka in ay jiraan fursado ciidda ka badan oo deegaanka yaalla haddii loo soo suuq doonanayo wax leedahay faa'iido tusaale ahaan daanagu waxnahay suuq doon iyo weliba dadku waxay u baahnaayeen waanu soo kordhinay aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa dadka qurbajooga ee degmada u dhashay inay howlaha ku dhiiradaan oo ay keenaan mashaariic aanna maaragtay xusuusiyay inay jiraan fursado badan oo ka jira degmada garada iyo weliba dadka reer Soomaaliland meel kastaba ay joogaan magaaladana way u furan tahay cid kasta waana soo dhoweynaysaa ama ha ka yimaado awdal ama sool gobolku doonaba intaa markaan halkaa ku dhaafo dadweynaha reer garada waxay runtii taageero aad iyo aad u ballaaran kale cuqaasha iyo maamulka degmada garadeg ayaa si weyn u soo dhaweeyay kuna ammaanay cali maxamed ogle waxqabadkan weyn uu soo gaarsiiyey magaalada garadeg iyagoo dhanka kalena sheegay in si weyn loogu baahnaa shirkad guri kasta oo garada ka mid a gelinaysa koronto iyo biyo gelin isudata waxayna cuqaasha iyo maamulka degmadu iyagoo si farxad leh uguna duceeyay una soo dhaweeyay shirkada biyaha iyo korontada ee degmada garadeg ee uu hogaaminayo cali maxamed ogle waxayna iyagoo arrimahaasi ka hadlaya cuqaasha iyo maayirka degmada garadeg yidhaahdeen iyo howlwadaanadeeda waana soo dhaweynaynaa waxaan oolnaanahay dalku waa dal dhawaan dhashadoo rooma maalinlama wada dhisinay maalinba mashruuca ku soo kordho quruxuna waxay ku jirtaa inay dadka mashaariicda awoodda u lahay mashaariicda gacan geliyaan annagu waxaana soo dhaweeyaashii iyo odayaashii waxnu la qaban lahaa iyo haddee meydankeeda leeyay dadka fahamsiintiisii annagu iyo maamulka magaaladuba waanu ka wada shaqeynaa cid allaale iyo ciddii horumar iyo mashruuc horumareed keeni karaysa ama ujeebkooda ku jira kudeesho wanaagsan inta kalena insha allahu bismillahi kariim annaguna mar walba soo dhaweeyaan maadhanta soo dhawaada oon dhahay soo dhawaada soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu master form five waxaan leenahay waa mahadsan tihiin waa idinla shaqeynayna waa idiin baahnayn waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada mashruucan waa kaan u baahnayn waa kaan idin ka sugaynay ilaahay qayr idinkana ha idinka siiyo annagana raggii hore hadalka dhameeyey kuwii u shaqaysaan elnoroka indigo intaa waxaan ku darayaa shirkad hore oo la yidhaha ka shaqaysa magaalada waxba yeeri mayso taasuna sideedii bay u shaqaynaysaa tanna waa mid soo korodhay qodobkana waan waadax garaynayaa waa caddaynayaa shirkadda kaafi oo ah cali maxamed ogle aada iyo aad baan usoo waxyaabaha nolosha aasaasiga ay ka bilaabato biyaha iyo laylka iyo caafimaadka saddexdaas waa saddexda wax ee ugu muhiimsan ee ay nolosha bini-aadamku ka bilaabato baahi weyn baa saddexdaba loo qabay intaa ka bacdi waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladda daahfurka shirkadda kaafi ee biyaha iyo laylka taasoo baahi badan loo qabay dadweynaha degmada garada ku qabay xafladan ballaaran aynu maanta isugu nimid oo ah shirkadan xafladan shirkadan kaafi oo ah shirkad baahideyna weyn bulsha ahaan garada ay u baahnayd oo had iyo goor garada waxaynu ka cabin jirtay biyo adag iyo korontalaan biyogelinta iyo online taba iyo wixii kale horumarka deegaanka ay kusoo biirinaysaba runtii waxa weeye si mugle baan usoo dhaweynaynaa waana uga mahadcelinaynaa mulkiilayaasha waana albaab cusub oo furmay oo maalgashi oo u furmay deegaanka cid kastoo deegaanka maalgashanaysa oo kusoo biirinaysaa
ولكن يجب ان يكون هناك شركه كافيه لكي يكون هناك شركه كافيه